Ahí, jambalio, jambalio, jambalio. Waxaa maanta farxad weyn ii ah in aan idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee ardaydan tiradiina ay leegtahay 223 oo 46 waxa loo yaqaano ay soo baran doonaan master's degreega ama post graduate ama degreega labaad. 177 ay soo baran doonaan degreega koowaad ee loo yaqaano bachelor. Guud ahaan waa 223 oo dhammaan ka kala yimid maamulad goboleedyada dalka. Waxay ka dhigan tahay waxaad u dhantihiin dalka Soomaaliyeed. Mudane wasiir dowle, waxaan u maleeyaa in ayna yacni wax daah saaran aysan ahayn in sanad walba arday tiradan la-eg aan u dirno dalka Itoobiya oo ah ay ka helaan deeq waxbarasho. Sanadkan waxaa mooda laakiin in kaxyar ka duwan tahay sababta waxaa waaye qaabka looga soo qabgalay munaasabadan iyo dadka aa soo xusheen waxaad moodaa in waxyar ay soo jiidatay. Waan kaftamahay waxyar waxaad moodaa sanadkan in dadkii halkan ka hadlayay ay ahaayeen rag yacni awaano ah iyo dad u eg kaadirin oo ah dad la soo tababaraday moodaa. Marka aad ugu faraxsanahay waxaana ku rajo weyn inay ka faa'iidaysan doonaan fursadan. Mudane wasiir dowle, ardaydan dhalinyarada u badan ee aad iyo aad u qurux badan, waxaan u maleeyaa waxbarashada la siiyey ee soo baran doonaan kasafow in ujeeddo labaad laga leeyahay. Waxaan u maleeyaa inaysan isweydiinin maxay tahay fursadani waxbarasho ina la siiyey. Waa run, fursad waxbarasho waa lana siiyey. Culuum fara badan oo naqan doona ayaad soo baran doontaan. Dalkiina iyo naftiina ayaa waxu baranaysa. Marka koowaad. Marka labaadna aniga ayaa wakiil iga tihiin oo ah bari labada dal inaad safiir u noqotaan ayaan rabaa. Iskaashigan wuxuu ku yimid labada dal heshiis dhexmaray oo ah in la iska kaashado dhanka waxbarashada, taas oo loo gol leeyahay in lagu adkeeyo xiriirka labada dal. Waxaan doonahay wax yar oo ah waana inaan halkan kasoo jeediyo. Aniga markaan da'diina ahaa fursadan helin, imtixaan 100,000 oo arday ah ayaa la galay oo farax looga gutay. Ayaarta kuma galin. Digrii koowaad, digrii labaad. Fursadan aan heshen ee banaanka kasoo qaadateen ciyaarta laguma helo. Scholarshipka dalalka ajnabiga ah ee idin siiyaan waxay kaga duwan tahay scholarshipkan. Scholarshipkan waa scholarship buuxda. Kuwa kale waxaa la siiyaan ama waxbarashada la siinayaa raashinka iyo jiifka banaanka tirisan. Laakiin dowladdeedu annagoo eegayno waxyaalo fara badan oo maanta aad da'diina aysan siinina ku garataan ayay ahayd in scholarship buuxda laga siiyo. Gurigiini, jeefkii, waxbarashadii, cashiradii, dhinac kasta. Marka waxaan idinka doonahayaa in aad ka faa'iidaysataan dadaashan. Soomaalidu waa dad fahan badan. Bil maamulad muddo bil ah ama 20 bari ayaa dhaaftay. Marka aad sa u tagtaan inaad dadaal bilowdaan farsamadii lagu yaqaano soomaalida iyo fahmadii aan la imaataan ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa halkan in aan wax yar kasoo jeediyo fakaltiyada lana siiyey ayaad soo baran doontaan. Sababta waxaan u leeyahay waxyaalo badan bay soo jeedatay. Kow, ardayda master's degree wax yar akhrinahayaa, kuwa kale undergraduate-kan wax yar kasoo qaadanaya. Waxaa kamid ah master's degree-ga waxa yiraahdaa essential obstetric surgery, waa medicine wey. Waxaa kamid ah pediatrics and child health, waa master's degree-ga akhrinaya. Waxa yiraahdaa epidemiology, public management, biostatistics, information technology, finance, information system, environmental science, dermatology and venereology,
وبرنته وميديسين إنجنيرين أغريكالتشر بوليتيكال ساينس شك وحكم قرن مجد أنا جراجيت كان سيدا إسلامي ذا وحكم إنجنيرين اي تي لو إيكونومكس ميديسين تيليكوم إنجنيرين بانكين أند فاينانس جيولوجي ديفلوبمنتال ستاديز وحكم قرن مجد فرصة المركة وحارة اللي فايزت ماسترز ديجري ايتوبيا نيكي روح ايتوبيان كاه عشركا جامعه اروس وسوغريسا عشق وقادنيسا غوريغا كلاونيسا جيف كاغا انتدا بنانك كراسينسا لكن جيف كي انتدا نوانسي ماسترز ديجري كورينا وفصلن هيلين جامعه ايتوبيا وادغين دزال اللي كباين ماركا مروزي بور وقتيغا كاب وقتيال كام قاداي وحان الكود دار مهيا دزالا وهذا ببريء إن تصل الله شان لبذا دلنا أنقطا سفيره سوسو ويسان تنتهي ذكلي هون إن مسح دين لبوحي كل أحمه أنا أقول إن ترى هذا ما بيكان ما مركا وحن كرج وين إن كارتا كسبح دونتان وحبرشنا إذن فلان دونتا مدن وزير دولة أرجع وادهن دخسها لطيرو ببريء إسات ويسان كدمين وبالله التوفيق.